qaar ka mid ah dadka uu ololeeyo ilaalinta duur joogta oo uu ka mid yahay saxafi mahad faarax cabdilaahi ayaa ka hadlay kooxad dabargoyn iyo tahriibin ku haya xayawaanka harimacadka oo ciidanka xeebaha soomaaliland muddooyinkii u dambeeyey qabqabanayeen xubnahan ayaa ugu baaqay madaxweynaha soomaaliland inuu dalaasiyo shaqsi kasta oo ka mid ah ciidanka gacanta ku soo dhigay dadka ka shaqeynayay dabargoynta xayawaanka waxaana ay sidoo kale ka hadleen xeerka ay ku qaaday maxkamadda sare ee soomaaliland kooxihii ay soo qabqabteen ciidamada ilaalada xeebaha soomaaliland oo ay maxkamaddu xukuntay waxaana ka mid ah hadalladoodii sidatan waxa weeye marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka qaranka soomaaliland gaar ahaan ciidanka xeebaha iyo taliyayaashooda oo soo qabqabtay raggii deegaankeena xaalufiyey ee duurjoogtii waddanka u raacyay dalal shisheeye arrintaasi waxaan leeyahay waa arrin qaran waxaana leeyahay ciidanka qaranka ilaahay ka jisaasiyay arrintaas samayseen waxaana arrintaasi markhaati ka tahay ciidanka qaranka soomaaliland cid kama waadisaynaan jirin akale waan madaxweynaha soomaaliland ugu baaqayaa iyo xukuumadda kaleba in darajo la siiyo oo la dalacsiiyo askari kasta oo ka mid ah ciidanka qaranka soomaaliland oo soo qabta kooxaha dalkeena ugaarsiga ka wada waayo arrintaasi waxay soo afjaraysaa kooxaha caadaystay inay xayawaanka deegaankeena ku nool ugaarsadaan oo ay dalashayo u dhoofiyaan waxaa kale oo aan golaha sharci dejinta soomaaliland ugu baaqayaa in lagu noqdo xeerka in lagu xukumayo kooxaha dalka ugaarsiga ka wada imika waxaa jira rag harimacad lagu soo qabtay oo maxkamadda hargeysa xukuntay oo saddex sano xadhiga lagu xukumay ley ninka ugaarsiga dalka ka sameeyey ee xayawaanka harimacadka dabar goynaya ee warshadaha waddanku leeshaya u dhoofinaya waxaan leeyahay ugu yaraan 10 sano oo xadhigaha lagu xukumo oo aan saamax lahayn waxaan ugu baaqayaa waan leeyahay wasaaradda deegaanka soomaaliland gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi shukri xaaji ismaaciil baandare iyo shaqaalaheedaba aada iyo aada ayaad u mahadsantiin oo idinku hambalyaynayaa in howlaha qaranka ee aad haysaan ee aad kula dagaalamaysaan kooxaha argagixisada ah ee xayawaanka waddanka dabargoynta ku haya waxaanan leeyahay in xayawaankii la soo qabqabtay ee ciidanka qaranku soo qabqabteen gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey deegaankii laga soo qaaday sa maxkamaddu sheegtay haddii lagu celiyo waxaan leeyahay xayawaanka harimacadka hooyadood way dhimatay la daryeelo waxaanan leeyahay stop cruel of the wild animal and tame animal ha la joojiyo cadowtinimada lagula kacayo dabjoogta iyo duurjoogtaba cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi telefishinka caalamiga ariel burco